Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabadda wa idil hantin. Meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibadda baan idinkaynay. Warka hadii rabid ma waxa la socosi doona anigoo Khadir Maxamed Ibrahima. Qodobada warka ugu door karoona waxa kamida. Gudida qabanqaabada xisbiga talada haye ee kulmiye ayaa shuruudo ku soo rogay tartamayaasha xisbigaasi. Wasiirka wasaaradda deegaanka Soomaaliland iyo gudoomiyaha gobolkaasi Togdheer ayaa amarro cusub ku soo rogay deegaamasi cusub. Hafeeyeenka gobolkaasi Banaadir ayaa ka warbixiyay shir lagaga hadlay amniga magaaladaasi Muqdisho. Joe Biden oo ka mid ah musharixiinta u tartamaya doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Mareykanka ayaa maanta shaaciyay musharaxnimadiisii. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu door karoona haatan u diyaar garooba isagii oo fidsan. Gudida qabanqaabada xisbiga talada haye ee kulmiye ayaa sheegay in shuruudo loogu baahan yahay tartamayaasha xisbigaasi. Gudida qabanqaabada shirweynaha afaraad ee xisbiga kulmiye oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shuruud ay ku xirayaan cid kasta oo damac kaga jiro hanashada kursiga ugu sarreeya ee kulmiye. Hay'adaha xisbiga maamula ee ugu horreeya gudoomiyaha ku xigeenada xogayaha guud gudida fulinta golaha dhexe iyo gudida fulinta ayaa ka soo baxay shirarka noocaas ah hadii aan sheer shirkayagana wadada suun buu raaci doonaa. Waxaa lagu dooran doonaa hay'adihii ama ka soo bixi doona hay'adihii maamulaya xisbiga shanta sannadood ee soo socda. Ugu horreeya gudoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenadiisa golaha dhexe oo ka mid yahay gudida fulintuna ay shirkan uu ka soo bixi doonto go'aamadiisa. Waxaa ugu muhiimsan dadku eega hadii jira la isweydiiya ee xasaasiyadda leh waxa weeye waa cidda xisbiga hoggaankiisa qaban doonta. Xisbiga kulmiye sida lagu yaqaanay horena uu u samayn jiray wasiirka wasaaradda deegaanka Soomaaliland iyo gudoomiyaha gobolkaasi Togdheer ayaa amarro cusub ku soo rogay deegaameysi cusub. Waa kan wariyahayga Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan oo alaabo nooga soo waramay gobolkaasi Togdheer. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Bandare iyo agaasimaha wasaaraddaasi Cabdinaasir Axmed Xirsi oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer Yuusuf Warsame Mire iyo gudida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa kormeeray dhul daaqsimeedka Xaruuri ayaa kormeeray dhul daaqsimeed ka mid ah Seeraha Xaruuri kaasi oo aanay xidhin xukuumadda Soomaaliland oo loogu talagalay inay daaqaan xooluhu kaasoo la sheegay inay deegaameysi sharci darro ah ka wadaan qaar ka mid ah dadka deegaankaasi. Waxaana markii ay kormeerkooda shaqo soo dhameeyeen warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka ayagoona digniino adag u diray cid kasta oo ku howlan arrinta la xidhiidha deegaameynta sareyaasha loogu talagalay inay xoolaha nooli daaqaan. waxaana ka mid ahaa hadalladoodii gobol ahaan amba booliis ahaan waan soo dhoweynaynaa wasaaraddana waxaan ula shaqaynaa sababtoo ah wax naga saaran waa waajib gooniyaha baa naga saaran ciidanka booliiskuna waa ku howlan yahay soo dhibaato u keenaya xagga deegaanka. Cid kasta hadday meel odato cid kasta hadday meel iska maysato waxaynu meel uga soo wada jeesaynaa cid kastoo khilaafta ammaanka meefkii xoolo ahaa aynu ku dhaqmaynay caruurteenu wax ku baraynay ee ilibkiisa cunaynay ee caanihiisa cabaynay ee subagiisa cabaynay hadduu meelu daaqo waayona waa dhibaato. Ba gobol ahaan inaanu cid kastoo deegaanka wax yeelaysa gacan bira ku qabanno ayaa miyaa shay soo aragnayna ayna waa la mid dhammaan dadka cagafyada leh hadday iska galaan meel cagabtiisana waanu xidaynaa lacag badanna waanu ku garaaxaynaa asna jeedkaanu ku dili mid galay aanu u diraynaa. Marka waxaan u sheegaynaa ayaga horena waanu u sheegnay waanu u sheegnay ina ay ka waantoobaan cagafta baxaysa ee iska soo intay tagto Aruuri ama Bircawl meel iska jaaxaysa ee iska waxaynaysa dowladdu qaadan karo. Waxaanu runtii soo aragnay wax aad iyo aad looga xumaado qof kasta oo damiir leh waadina dhulkiisi dadkiisa u damqanaya uu runtii uu ka murugoonayo ayaanu soo aragnay dhulkii xoolo daaqsinka ahaa oo qof walba inta uu doono xidhanayo
runtii wasaaradda deegaanka oo qaranka uga mas'uul ah ilaalinta deegaanka waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan arrimaha ay sameynayaan hadii ay ka waantoobi waayaanna sharciga la horgeynayo dhulka ay xideen ee sharci darradana in la baabiin doono iyagana sharciga iyo cadaaladda la horgeynaya ayaanu u sheegaynaa suuragal maaha inuu qof iska xidho 20 km square suuragal maaha gobolkii Togdheer oo ah gobol xoolo dhaqata xooluhu ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaheena in meel walba la oodo sidoo lagu sheegayo beer iyo waxa la garanaynay cid aanu maanta loo joojinayaa oo seero loogu joojinayaa ma jirto taa horta lagu wada biyacad qofka seero doontay ee galay ee wax ka samaystay isaga ilka roob ku og seeraha waxa seero looga dhigay wax xoolo seeraha dee beero loogama dhigin seero ama bancawl haato ama aroori haato ama bancada haato ama karamaan haato ama kii uu doonaha haatee waxa loogu xiro wax xoolo mana geli karaya daaqsibaadka waaba laysugu imanaya laakiin seero iyo heshiis aanu seero ka galayna seeradaydu ma taalo meesha aa miskiinka xoolaha daba socda ee cadi u hadlaynin ee mas-uuliyaddiisuna saaran tahay kaasaanu u shaqaynayna kaasaanaanu xaq soorayna kaasaanu la soconaa neefkaa keenaya saylada caanihiisana keenaya suuqa kaasaanu la soconaa khudrad basasha baradhada dhulkay ka baxaysa waa dhulka biyaha leh laakiin neefkaasi halkuu daaqi lahaaba laynaga doonaya nin lacag lunba halkaa xidhanaya 20 km/h waxna ka soo saaray ma shaqaynayso waana seero subxaana allah seerada deegaanku habeen iyo maalin waxay u taagan tahay ilaalinta deegaanka aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda nagamay wada maarmeyd laakiin balindhihiina wax ku soo arka ayaanu maanta isu soo dabagalay labadayadu Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan wararka Horyaal TV Burco hafayeenka gobolkaasi Banaadir ayaa ka warbixiyay shir lagu qabtay magaalada Muqdisho taasi oo uu sheegay in lagaga hadlayay si kor loogu qaadi lahaa amniga magaaladaasi imaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku xigeenka magaaladaasi ayaa maanta furay kula lagaga hadlayay amniga magaalada Muqdisho waxaana goobtaasi ka soo qayb galay gudeeyada guud ee amniga magaaladaasi kulankaasi ayaa darna sidii kor loogu qaadi lahaa amniga magaalada Muqdisho ayaa maanta shir gudoomiyey ee kulan loogu hadlay amniga caasimada Muqdisho kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo waliba agaasinka guud ee amniga caasimada Muqdisho sidoo kale gudoomiyasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan ayaa shirka goobjoog ka ahaa kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugidda amniga caasimada Muqdisho iyadoona la isla qaatay ee howlgallo baaritaan oo joogto ah ee in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimada wax weyn ee loogu bedelo ugu dambeyntii shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqaynta ay la leeyihiin ee laamaha ammaanka ee si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ay ka geystaan caasimada magaalada Muqdisho iyagoo beegsanaya shacabka qaybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsigii guud ahaan shirka ayuu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimada Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana maalmaha fudud ee nagu soo hayso ee shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah laga sameyn doono caasimada Muqdisho. Khadar Maxamed Ibrahim Real TV Hargeysa. Jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer ayaa sheegtay in ay 100 arday siinayso deeq waxbarasho. Waa kan wariyahayga Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan oo nooga soo raro gobolkaasi Togdheer. Maamulka iyo mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah ugu bishaareeyay bulshada gobolka Togdheer in ay 100 arday oo ka mid ah ardayda dhameystay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer siin doonaan waxbarasho bilaash ah. Taasi oo ay sheegeen in ardaygu iska bixin doono qayb ka mid ah kharashka waxbarasho ee jaamacadda. Halka jaamacaduna ay dabareyso qaybta kale munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer ayaa ugu horeynba waxa ka hadlay hormuudka kulliyadaha jaamacadda Togdheer University iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka guddida boardka jaamacadda ayagoona sharaxay waxbarashadan bilaashka ah ay bixinayaan Togdheer Educational Development Agenda waxaa loogu talagalay inuu ka jawaabo baahiyaha ardayda ee ka soo baxday secondary-ga ee doonaysa inuu soo gudbo jaamacadda kuwaas aan awood u lahayn inay iska bixiyaan jaamacadda jaamacad Togdheer iyadoo ka duuleysa xeerka ah in arday kasta oo Soomaaliland jooga uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho waxay ku dhawaaqaysaa maanta mashaacinaysa phase-kii saddexaad ee Togdheer Educational Development Agenda kaasoo 100 arday lagu siinayo half scholar ardaydaas keliya waxa shardu ah inuu dhameeyo ardaygaasi dugsiga sare haystana shahaadada dugsiga sare barnaamijka waxaa nagala shaqeeya markasta gobolka qaybiisa kala duwan ardayta isduwayaasha ardayta heer degmo
iyagoo ardayda siiya internship program ama barnaamijka loo yaqaano gacanqabadka marka dib markay jaamacadda soo siiso waxbarashada anigoo matelaya boorkii afkoodana ku hadlaya waxa maanta wanaag iyo farxad iyo sharaf noo ah inaanu ku deeqno iyadoo laba jeer oo horeba labadii sannadood horeba ay sunno noo noqotay inaanu sannad walba jaamacadda Togdheer ay bixiso scholarship half scholarship boqol arday la siiyo boqolka arday sida aan u soo qorsheynay jaamacaddu u soo qorsheysay konton arday waa 50% boqolkiiba konton intaa kadib waxaa hadalka isu dabamaray xildhibaan cabdirashiid faarax isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer maxamed diiri xayde iyagoona dhammaantood ka mahadnaqay deeqdan waxbarasho ee jaamacaddu siinayso ardayda gobolka Togdheer ee dhammaysatay dugsiyada sare waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ama saraakiisha jaamacadda University Togdheer oo runtii inoo daahfuray baahi ka tarjumaysa ardayda danyarta waa sannadkii saddexaad labadii goore horeba waxay bixiyeen deeq ah half scholarship ah oo runtii ay ugu deeqeen ardayda danyarta ah ee aan iska bixin karayn isku dhex jirta waa garasho runtii aad u wacan waan leeyahay University Togdheer waan idinka mahadcelinaynaa haddaan nahay maamul ahaan iyo waalid ahaanba ayaa mas-uuliyiinta gobolka waanu nahay waxaan idinku bogaadinaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer iyo qaranka Soomaaliland ba si aad ugu shaqaynaysaan ee aad daacadnimada iyo hiilka aad uga garabtaagantihiin dadka danyartaa ee aad kor u soo kicinaysaan mar labaad iyo mar saddexaadba haddana wasaaradii dhalinyarada ciyaara iyo wasaaradii kaleba nahay waan ku bawdiinaynaa waan la shaqaynaynaa waxaa farxad noo ah horta kolley gobol ahaan maanta in jaamacadda Togdheer ay baahidii waxbarashada loo qabay ama dadka jilicsan ee dugsiyada sare ka soo baxay ay u keenay diskoon in ugu sameeyaan ardaydii ka soo baxday halkaas ahaa danyartaa aad baan usoo dhaweynaynaa horena waa ugu qaban jirteen oo waa jaamacadda Togdheer way u soo qabatay in badan inay mataqaano danyarta ay caawiso maantana waa keenteen aad baan idinku mahadnaqina ilaaba mahadle jaamacadda Togdheer University ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee bixisa deeq waxbarasho tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Soomaaliland kaasoo ardaydii ka socotay gobolka Togdheer ay kaalmo muhiima ka keeneen imtixaankaasi waxaan ahaa ardaydii ku guuleysatay half scholarship ka sanad dugsiyadkii 2019-2020 hadda waxaan cagaha la gelaynaa semesterkii afraad waxaan leeyahay dhammaan ardayda sanad dugsiyadkan ku soo biri doonta jaamacadda Togdheer University markaas soo dhawaada maybe you will the winner soo dhawaada ka waxaan kamid ahaa ardaydii nasiibku u heshay inaan ku guuleysto scholarship-ka wa ilaahay mahadii waxaan ka helay adeeg tiyadu aad u sareyso hadday tahay dhammaystiran hadday tahay caafimaadkii oo librarygii yaallo buugtii librarygi taallo maxay toolay laabkii maxay toolay baradkaarki la sameynayo maasha allah aad bay jacadu wacan tahay kamaal xaaji cabdiraxmaan wararka horyaal t v burco qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo xuqaasha gobolkaasi Togdheer ayaa hambalyo u diray saddexda xisbi qaran heshiiskii ay dhowaan ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka waa kan wariyahayaga kamaal xaaji cabdiraxmaan oo mar kale inuu hayo warkaasi jiif caaqil xirsi xuseen faarax jaamac oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo oday diiriye daahir caalin oo ka mid a odayaasha gobolka Togdheer oo warfidiyoonka kula hadlayay hotel daale ee magaalada burco ayaa saddexda xisbi qaran ee somaliland ku bogaadiyey qaabka ay heshiiska uga gaadheen doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada somaliland iyagoona madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi guulay sheegeen inay ka soo hooyeen nabadda gobollada bariga dalka waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya shirkan jaraa'id ee aanu halkan ku qabanaynaa waxa uu ku shaabsan yahay doorashooyinka labada ah ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo isha saaran sidii ay uga tashadeen xusbiyada qaranka ayaanu ku hambalyeynaynaa quruxda badnayd waxaanu soo dhaweynaynaa saddexda guddoomiye ee saddexda xusbi qaran saddexda guddoomiye ee saddexda xusbi qaran mushabiixi cabdi cabdilaahi cabdiraxmaan maxamed ciro faysal cali waraabe sidii wanaagsanayd ee talada ay isula heleen ee ay doorashada u soo dhigeen ee qarannimadu ku jirtay ee caqliga wanaagsani ku jiray ee horumarku ku jiray aad baan u soo dhaweynay intii uu madaxweynaha qaranka mushabiixi cabdi iminka uu hayay talada wax badan buu qabtay wax badan buu qabtay waxna waa ka dhiman yihiin waa laga sugayaa waxaan odhan lahaa
dadka farafaraynayo hal laga daayo ninku ilaa kula soo oodmo inta uu waqtigiisu jaaniskiisu uu deegu harsan yahay waa lagu eegaa waa loo daayaa talada wixii dhaliilahaad aragtona waa la toosiyaa laakiin ma aha inaad hoggaanka la fadhiisato waa wax ceeba weeye taasi ummadda oo dhan bay waxyeelaysaa cidda damaca doonaysa ee isaga ku haysataa dee waxaan odhan lahaa waa dee damciina sugaile isagaa u doorateene jaaniskiina suga waxaan ku dari lahaa gobolka togdheer baanu joognaa guddoomiyihii hore meel wanaagsan buu gaadhsiiyey xamse maxamed cabdi ilaahay naxariistanaa siiyo guddoomiyaha cusub ee imika jooga dubsi diiriye xayd halkii wuu ka sii qaaday meel ka sii qurux badan buu wadaa nabadgelyadeeduna waa taam magaaladeeduna way isku duuban tahay waxaan kula talinaynaa saddexda xisbi qaran labada doorasho ay sisaaran ay qabanayaan inay maanta u soo xulaan dadkii xalaasha ahaa ee hoggaamin kari lahaa qaran ee qabyaaladda ka nadiifta ahaa ee xaaraanta ka nadiifta ahaa ee ilaah iyo rasuul yaqaanay inay u soo xulaan oo nin qabiil u soo cumaamaday marna aanay yeelin baan kula talinayaa xusbiyaasha qaranka saddexdoodaba intaa markaan dhaafo xisbiga kulmiye toban sannadood oo wax yarnaa buu talada dalka hayay labadii sannadood iyo bilihii uu madaxweyne muuse biixi cabdi hayay qaranka soomaaliyeed iyo xisbiga kulmiyeba magaca buu isoo hooyey wuxuu qabtay howlo aad u fara badan wuxuu qabtay horumar aad u fara badan shirweynaha kulmiye ee bisha tobankeeda ah bisha tobnaad ah waxaan kula talinayaa hoggaanka guud ee xisbiga oo ana madaxweynaha somalilan iyo guddiyihiisa la talintaa inaan la khilaafin shirka marka loo fadhiisto ajandhaha isoo dhigaan in gacanta loo taago oo codka lagu caawiyo oo lagu taageero yaa ka codsanayaa golaha dhexe xisbiga maal xaaji cabdiraxmaan wararka horyaal t v burco hagaag daawadayaal weli waxaad daawanaysaan warkii horyaal t v wararka ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu cafi soo daahay u fidin doono haweeneydii u doodi jirtay xuquuqda haweenka codaynaya ee Susan Anthony arrintan ku dhawaaqay shalay oo ku beegnay sanad guurada markii isbeddelkii 19aad lagu sameeyay xaqa ay haweenka Mareykanka u leeyihiin inay codeeyaan Mr. Trump ayaa yiri weligeed cafis looma fidin maxay waqti dheer u qaadatay Anthony ayaa la xiray sanadkii 1927kii kadib markii ay si sharci daraa codkeeda u dhiibatay garsoorayaasha dhammaantood rag ah ayaa kadibna iyada oo ku sugan New York ku xukumay inay si sharci daraa u codeysay Anthony ayaa dhimatay 14 sano ka hor intii aan isbeddelka 19aad lagu sameynin dastuurka dalkaasi 18 August 1920. Hadalka Trump ayaa ku soo aaday xilli uu isku dayayo inuu helo codadka haweenka oo rayi urin lagu sameeyey ay muujinayso inaysan si fiican ugu codeynin sanadkii 2016. Wax badan kama soo wareegin markii laga falceliyey hadalka Trump saacado kadib oo ah haweeneyda bedeli doonta barasaabka New York ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay anigoo haweeneydii ugu sarreysay oo si rasmi ah looga doortay New York kuna hadlaya magaca dhaxalkii ay reebtay Susan Anthony waxaan ku codsanaynaa Trump inuu ka laabto cafintiisa madaxweynihii dalkaasi Mali oo is-casilay isla markaasina kala diray baarlamaankii dalkaasi waa tawariyahay Khadra Saxan Cabdullaahi madaxweynihii dalka Mali Ibrahim ayaa is-casilay kadib markii ay xiriireen militariga dalkaasi salaasadii waxaana sidaasi sheegay telefishinka qaranka ee dalkaasi khudbadda uu telefishinka ka jeediyay ayaa madaxweynuhu wuxuu sheegay in sidoo kale uu kala diray baarlamaanka dalkaasi waxaan doonayaa inaan sandhig u daadin si aan awoodda u siiyo ayuu intaasi ku daray arrintan
ayaa ku soo beegmaysa saacadahan kadib markii isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa dalkaasi la xiray isla markaana la geeyay saldhigga militariga oo ku yaala caasimadda Bamako. Talaabada militariga ayaa waxaa cambaareeyay dalalka gobolka iyo dawladda Faransiiska. Madaxweynaha ayaa ku guuleystay doorashadii maalin ka dhacday sanadkii 2018, laakiin waxaa tan iyo markaas taagneyd caro ku saabsan musuqmaasuqa ka jira waddanka, maamul xumo dhinaca dhaqaalaha iyo xaaladda ammaan ee dalkaasi. Musharaxa John Biden ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay inuu tartamayo doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa warkaasi inoo sii anbaqaadaysa wariyahayaga Maria Jamaa. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa xalay si rasmi ah ugu dhawaaqay in Joe Biden uu yahay musharaxooda doorashada madaxtinimada Mareykanka ee dhici doonta 3-da bisha November. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa musharaxnimada Biden ugu dhawaaqay habeenkii 2-aad ee shirweynahooda oo sanadkan markii ugu horeysay ee ergeyada ugu qaybgaliso hab maqal iyo muuqaal oo internetka lasoo dhex marinayo sababo la xidhiidha cudurka coronavirus. Dadkii shirka xalay ka hadlay ayaa waxaa ka midaha Jill Biden oo ah marwada Joe Biden. Dadka kale magacyada ku dhex leh xisbiga Dimuqraadiga ee shirweynaha ka hadlay ayaa waxaa ka mid aha madaxweynayaashii hore ee Mareykanka Jimmy Billy Alexander oo xildhibaanada saameynta leh oo ka tirsan aqalka wakiilada lagana soo doortay New York, iyo Johan oo ah xoghayihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka. Maxkamadda ay qaramada midoobay gacanta ku hayso ayaa xukun ku rideeyay nin looga shakiyo yahay inuu dilay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Lubnaan, Rafiiq Al-Xariiri. Waa tan wariyahayga Khadra Saxaari Cabdillaahi oo warkaasi inoo haysa. Maxkamadda ee qaramada midoobay gacanta ku haysa ayaa xukun ku riday nin ka tirsanaa maleeshiyaadka Xisbullah kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa dilkii loo geystay ra'iisul wasaarihii hore ee Lubnaan, Rafiiq Xariiri. Garsoorayaasha dacwada qaadaya ayaa ku sugan Netherland waxay sheegeen Saalim Aya inuu door muhiim ah ku lahaa qarxii Master Xariiri lagu dilay 2005, ayaa oo ah ninka ay maxkamaddu xukunka dambiilnimo ku riday, iyo xubnaha kale ee dacwada kula jiray muddo 6 sano waxay dacwadooda socotay iyaga oo maqan. Dilka xilligaasi loo geystay siyaasiga muslimiinta sunniga kasoo jeeda ee caanka ahaa Master Xariiri waxay dalka Lubnaan ku abuurtay xiisad siyaasadeed oo aad u weyn. Hase yeeshee Xisbullah waxaa marar badan ku gacan saydhay inuu dilka Xariiri wax xuluga ku lahaa. Sacad Al-Xariiri oo ah wiilka uu dhalay Rafiiq Al-Xariiri, horeyna u soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan, waxa uu warbaahinta u sheegay: waxaan u malaynaynaa cid walba waxa ay filayso iyo waxa maanta ka soo baxay, balse waxaan aaminsanahay go'aanka maxkamadda ka soo baxa inuu yahay mid lagu qanco, waanan aqbali doonaa. Hadda waxaa laga joogaa xilligii Xisbullah wax badan hurin lahaayeen. Xukunka maxkamadda Aayash ku rida ayaana ku soo beegmayay xilli dalka Lubnaan daalaa dhacayo dhibaatooyin dhaqaale iyo mid siyaasadeed. 2 isbuucna ay ka soo wareegtay qaraxii naxdinta badnaa ee Beyruud gelgelay, way ku dhinteen ugu yaraan 180 qof. Qaraxaasi oo sababay inay iscasisho xukuumadda dalkaasi Lubnaan, isla markaana ay bilaabeen mudaharaadyo ay shacabku kaga cabanayaan burburka dhaqaale ee dalkaasi soo food saaray oo sababay inay dad badan shaqo la'aan noqdaan. Xukunka maxkamadda waxaa niyad jab ku abuuray taageerayaasha Rafiiq Xariiri, qoysaska 220 qof ee qaraxa ku dhintay iyo 262 qof oo qaraxaas ku dhaawacmay. Ninka xukunka lagu riday Saalim Aayash waxa uu ahaa nin xiriir dowla leh ururka Xisbullah oo ahaa urur hubaysan oo siyaasadda dalka Lubnaan saameyn badan ku lahaa. UK iyo Mareykanka iyo wadamada kalena ay ururkaasi u yaqaanaan argagixiso. Madaxa ururka Xisbullah Xasan Nasaara waxa uu ku gacan saaray in ururkaasi wax luga ku lahaa qaraxaasi, isagoo hor istaagay in la soo qabto Aayash iyo xubnaha kale ee dacwadu ku socotay. Mustafa Bardiina oo ka mid ahaa saraakiisha ciidan ee Xisbullah oo arrintan lala xiriirinayay 2016 ayaa waxaa lagu dilay dalka Suuriya. Taageerayaasha Xariiri iyo dadka kaleba waxay aaminsan yihiin Aayash inuu fulkaasi ku fuliyay amar ay siiyeen taageerayaasha Xasan Nasra Suuriya iyo Iiraan, maadaama ay u arkayaan Rafiiq Xariiri inuu caqabad ku noqon doono. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu ugu dhammaaday warwixii dalka gudihiisa iyo dibaddaba aan idin ka helay. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Khadar Maxamed Ibraahima. Intaynu warkan oo kala kulmayno dhankayga waxaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, hooyo!
oo dirtay suuqii miyad ka timid haawan ka yimid laakiin waxban soo arkay oo maxaa soo aragtay shirkadii aynu jecelayna Somtel aan adeegayga isticmaali jirna ayaa macaamiisheeda abaal marin gudoonsiinaysa oo maxay bixinaysa abaal marin badan waxa kamid ah dahab oo dahab kaadan kula jecelada abaadna waxa kamid ah gaari Hyundai ah oo gaari aad kula jecelada ana tablet aan wax ku akhristo oo aba lugbay dishay sidee lagu heli karaa gaariga markaad ku shubatid lacag ku hadal amba internetda ayaad baxtiya nasiibka ku guuleysanaysa allahu yaa taan ku shubanowta hanbaliyo macmiil waxaad ku guuleysatay abaal marinta shirkadda Somtel waxaad ku guuleysatay gaari gaari Hyundai gaari wala waxaad ku guuleysatay gaari Hyundai waxaad ku guuleysatay waxaan ku guuleystay abaal marinta shirkadda Somtel yes gaari Hyundai ku guuleysatay Waqtay sababtan u jecelahay gaarigan waa gaari aad u raaxo badan oo aad ku qabsan kartid hoolahaaga dalka Soomaaliland oo dhan laga isticmaalo cid kastana ku qaadi kara moogtay gaarigan inuu noqon karo gaarigaagi waa hadii aad ku guuleysato abaalmarinta shirkadda soo bixin doonto ee soo gasho oo guuleyso marka laga yimaado gaarigaasi shirkadda soo gasho waxay barnaamijka soo gasho oo guuleysto sidoo kale ay ku bixinaysaa moobilo iyo sidoo kale tablets ay ugu tala gashay macaamiisheeda meel kasto ay ka joogaan dalka Soomaaliland ma ku sheegay si aad ugu guuleysatid baabuurkan iyo abaalmarinada kala duwan ee barnaamijka soo gasho oo guuleysto waxa lagaaga baahan yahay oo kaliya inaad noqoto macmiil shirkadda soo ah mid cusub ama macmiil hore u jiray si aad hadaba barnaamijka soo gasho oo guuleysto aad ugu guuleysato abaalmarinada kala duwan ee shirkadda soo ah oo siinaysa